42 tankii saacadood ee la soo dhaafay waxa Al-Shabaab Soomaaliya gudaheeda ka fulisay 19 weerar. Waxa la weeraray 3 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Afrikaanka ee ADMAS. Waxa jidgooyo loo galay kuna gubeen 3 booydood oo u siday shidaal xerada Balidoogle ee Mareykanka maamulo. Waxay weerareen ciidamada ammaanka ee waddada Bakaaraha. Waxay weerareen xerada Goof Guduud ee Bay. Waxay weerareen buuddada Yariis ee degmada Afkooye. Waxay kaloo weerar ku eekeeyeen saldhigga buundada Sabiid. Sidoo kale xarunta wasaaradda Gaashaandhigga ee Muqdisho ayay hoobiyeyaal ku garaaceen. Dhanka kale, xalay saqdii dhexe waxa la adkeeyey ammaanka madaxtooyada Fiila Soomaaliya. Jidadkii hore u furnaa ee soo geli jiray madaxtooyada, kuwa agmara iyo kuwii laga ilaalin jirayba, waxaa lagu jaray dhagxaanta sabadaha ah ee ammaanka. Sida muuqata labada dhinac waxay ku kala jiraan offensive and defensive, difaac iyo weerar. Al-Shabaab waxay ku jirtaa weerar aan dahsaarayn, halka dawladdu ku jirto difaac gaarsiisan dhagxan gurasho. Warbixinteennan waxa aynu bannaanka si faahfaahsan ugu keenaynaa waa halkee halka ay wax iska dhaafsiisan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha xukuumaha halkay kala taagan yihiin, madaxweynuhu se halkee iskii u taagan yahay. Si weyn waxaa isu soo taraya saluug xaddhaafa oo bulshada Soomaaliyeed u qaaday nooca hoggaamineed ee mar kale madaxweyne Xasan Sheikh la koray shirka hoggaaminta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muuqda cimri degdeg dhanka qaneecada ah oo ka dhana kalsoonidii ummadu ku qabi lahayd hoggaan loo qabay inuu yahay waayo arag. Waxaa xawaare shabeelinaya buusta dadweynuhu durba ka qaadeen, taasoo heerka ay xilligan taagan tahay uu yahay isciilkaambi. Cimriga xukunka oo bilow ah jira 4 bilood oo keliya, isna wuxuu u muuqdaa xukun taagan xilligii dhammaadka. Warbixinta waxaynu guniyo baar idinkula wadaagaynaa halka ay salka ku hayso quusta xaddhaafka ee dadweynaha Soomaaliyeed sida degdeg ah uga qaadeen nooca iyo tayada hoggaamineed ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, iyo taabal cakiskeeda sida madaxweynuhu ugu qanacsan yahay shaqsiyan hoggaamintiisa isuguna arko inaanayba jirin waxaba yaraatee hore iyo haatanba ka khaldamay. Fahanka labadan oo ah halka ay u dhimatay ayaynu si qoto dheer guniya baar ugu eegaynaa warbixinteennan. Bal ugu horreyn aan ku bilaabo madaxweyne Xasan Sheikh iyo sababta uu u doonayay mar labaad xukunka talada dalka in loo doorto. Doorashada dhowr beri ka hor waxaa wareysi ka qaaday idaacadda codka Amerika VOA, taasoo ay la yeelatay ugu horreyn su'aalihii lagu weydiiyey waxa ugu horreysay sababta mar kale xukunka uu u doonayo madaxweyne Xasan Sheikh. Waxa uu ku sheegay wareysigan inuu isu arko kan u mudan dadka, horena markuu doorashadii 2012 u tartamayeena uu isu yaqaanay kan Soomaali ugu aqoonta badan ee fahmaya halkoodu halka uu ku jiro. Aniguna aan ahay qofka ugu habboon ee wax ku dari kara oo khibradeeda leh. Waxaan xasuustaa oon ogahay 2012 markaan meesha tagnay sidii aan ahayn, caatifada iyo emotionskii waxaan ugu jiro, aniguna markaasna aaminsanaa ninka Soomaaliga ee Soomaali ugu aqoon badan xaaladda Soomaali inaan ahay. Isla wareysiga oo qaatay Falastiin Axmed Iimaan waxay weydiisay mudaxileedkiisa hore amniga lagu dhaliili jiray iyo waxaan marka qorshihiisa uu yahay haddii uu talada mar kale ku soo laabto. Dacaayadaha iyo propagandadu waa halkeeda, laakiin dadka Soomaaliyeed xusuustii oo joogtay ayaa weli joogta. Annaga amniga, aniga waxaan dhihi karaa aabaha amnigan ahay waa soo bilaab, meeshasan ka soo bilaab, askari iyo sarkaal isku mid ah oo $100 wada qaato, oon xero lahayn ama bannaanka jiifo ama guryooda u jifto. Askari qora garabkiisa inta gashtay xaafadiisa la aaday subxii kasoo dhalmay ay yimaadaan u imiday. Waana shaqaynay, waxaan u imiday, waxaan ka tegay askari xeryale, xeryo tababar leh, xeryo degaan leh, mushaarkiisa uu ku salaysan yahay, garaadaha uu leeyahay ku salaysan yahay, isbitaal leh, caafimaadkiisa dhaawaciisa meel la dhigo oo xoogga dalka Soomaaliya leeyahay leh. Marka waxbaan ka qabanay, haddana weli maaha meesha ugu dambeysay, laakiin si wada waxaa soo hartay amniga. Madaxweyne Xasan Sheikh amniga lagu dhaliili jiray waxa uu arkaa wax dadku iska sheegi jireen, dacaayado raqiisa oo laga faafin jiray, iyo inuuba taas beddelkeeda xasaan ahaan isu yaqaano aabbaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Bal haddaba madaxweynaha aabbaha amniga aan idin xasuusiyo amnigii uu aabbaha u ahaa. Halkan soo eeg, waa madaxweynaha keliya ee mudaxileedkiisii dushiisa lagu toogtay 20 xildhibaan in ka badan.
أبها أمنيقة قرنكا سواركا نين لدعايدين يو وامدح وينها دوشي سلوقو ديلي أفريا صدلان صحفي ينبى الآن ديب حسوست أوقالينو أبها أمنيقة قرنكو وأبيه كلكي قرح يدا الشباب مدحيلات كيسي هورم مريين كنت الضباب بقول أفرتن يساقال قرح وأبيه أي شباب وصود عضي مدحتو يدا قرنكا لبيا لباتن كي فيبر وري لباكن أفر يطبان وحا الشباب وضعضتي مدحتو يدا وحي مدح وينها كسوا ينقوري يسا وحي يغطاقين مساجد كمدحتو يدا يغو قاطة إسله ايو تو علي هالهليل كقبت بادي كديب قرمت كيمي حرادة حالاني ابها امنيقة قران كمدح وينها لبحي ويرر كاكي حيقو حال الشباب وضعضتي حارين تي قودة سرطون كقران كصومالية دي نيسا تاسو اي ساعة لبادن كدح تقالميسي وحبادن او حوقه يالانا كدح قادتي وحارون تي سرطون كالرربي انو اوغادو ديباتو ينك شعب كي دولد دا كسو صعدا ابها امنيقة نو عاسا او ابها اوها كلكو صول لابطي واتنش الشباب وير ردي دبو هلين مورال ينيا يرو واكوا كلا تشوكسي ديدي وانكوا وير ردي كاسيمي إذا مدي شيشيه عدمس إلا حان نباد إلالين بي اوچوغان صوماليا سيدو كلا إذا مدي أمانك إيه دالك واكوا كو إيه كيي دانك كلانا شعبكي واكوا قماضي لحية طبان كي ساعدو دي عينو هاتن صور دافن او كليا واكوا كفلو يساقالية طبان ويران عاصمة دي هريري هيدا او دن والباور هيداي حدانا واكوا آبها امنيقة قران كمدح وينها لبحاي سيداد يا افرتن ساعدو تكو قادطي انو حال اهو تيل كولاد دقالمو انما عان طبان كييرين او الشبابا هيا وحدك راح آبها امنيقان اي واسو بلاب